mahadsanid mlid madaxweynaha mareykanka ayaa hanjabaad qoraal ah u dhigay bartiisa twitterka agaasimihii hay-adda sirdoonka ee f b i da ee uu shaqada ka eryay james commey master trump waxa uu ku qoray twitterkiisa inuu rajaynayo in master come aanu duubin wada hadaladoodii iyo in la dedejiyo baaritaanka lagu eegayo inuu ruushku kulug lahaa doorashadii uu xilka ku guulaystay master comey ayaa hore u hogaaminayay kooxda wadda baaritaankaasi khamiistii waraysi uu donald trump bixiyey ayuu ku dafiray inuu ruushku waxluga <laughs> ku lahaa <laughs> doorashada kumanaan askari oo waddanka ayfarikood sanadkii aynu soo dhaafnay ee gadooday ayaa oggolaaday inay ka noqdaan dalabkii ay ku doonayeen lacagta dheeraadka ah afhayeenu hadlay askartaasi oo magiciisa la yidhaahdo saajinfovana ayaa raaligelin ka siiyey isagoo kala hadlay muuqbaahiyaha qaranka magaalada abidejan madaxweyne alazane outare askarta gadoodka samaysay oo hore uu ahaan jiray jabhadda oo lagu qarameeyey ciidamada ayaa dowladda ku khasbay inay midkiiba siiso siddeed kun oo dollar waxa ayna ahayd in lacag dheeraadah la siiyo bishan isla ipfarcoaste dhinaca kale askar cadraysan ayaa rasaas cirka u riday ee waxayna xidhaen wadooyinka qaarkood dhowr magaalo iyagaoo ka xanaaqay afhayeenka sida deg deg ah u sheegay in ay askartu ka noqotay darabkoodii rasaas ayaa ka dhacday xerada weyn ee ciidamada ee magaalada abidijan iyo magaalada labaad ee ba-uake sidoo kale waxaa rasaas laga maqlay magaalooyinka ku yaalla waqooyiga ee korhogo iyo odne waddamada maraykanka iyo shiinaha ayaa ku dhawaaqay heshiis cusub oo ganacsiga ah oo ay washington sheegtay inuu yarayn doono badeecadda iyo ganacsiga uga yimaadda shiinaha heshiiskan <imitation> shiinuhu waxa uu cunaqabateynta ka qaadayaa hilibka looda ah ee maraykanka looga soo dhoofin jiray waxaanu ogolaan doonaa gaasta dabiiciga ah ee maraykanka dhinaca kale digaagga bisile shiinaha waxa loo dhoofin doonaa maraykanka waxaanay bangiyada shiinuhu ka howlgeli doonaan suuqyada waaweyn ee wadankaasi emaraykanka xogayaha maaliyadda ee maraykanka stephen munige ayaa soo dhoweeyey heshiiskan waxa aanu yidhi

wadanka neval ayaa noqday wadankii ugu dambeeyey ee saxiixo mashruuca weyn ee lagu ballaarinaya ganacsiga udhexeeya wadamada aasiya yurub iyo afrika mashruucan oo wejigiisa koowaad lagu magacaabo eltrod ayay bejin ku doonaysaa inay dib ugu soo nooleyso ganacsigii wadooyinka iyo badda mari jiray shiinaha qorshihiisa waxa ku jira khatareen oo dhex maraya neval oo isku xili doono magaalooyinka khadmandu iyo magaalada lahaase ee tibaten maalinta axada ayuu shiinuhu qabanayaa shir lagaga baarandegaya mashruucan oay kasoo qaybgalayaan sideed yolabaatan wadan dadka qaar ayaase walaaca ka buujiyey iyaga oo sheegay in wadamada saboolka ah eay ku adkaan karto inay dib u bixiyaan deynta shiinuhu siiyo jabhada ay taageeraan maraykanku ee waqooyiga suuriya ayaa sheegtay inay duulaan weyn ku qaadi doonaan deegaanka ay daacish haysato ee magaalada raqa rosta velato oo ah kabtan ka tirsan jabhada layidhaahdo xoogaga dimuqraadiga siriya ayaa shir jaraa'id ka sheegtay inay rajaynayso in weerarkan ay qaadi doonaan bilowga xagaaga howlgallo ayaa socda lagu bannaynayo agagaarka magaalada raqa weerarka kama dambaysta ahi waxa uu bilaabanayaa bisha lixaad taasina waxay ku xidhan tahay xaaladda marka iyo xeeladda ciidamada jabhaddan ayaa ka kooban maleeshiyaad kurtiyiin iyo carab ah laba caanamaal ka hor ayay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee tabka oo konton kilomitr u jirto magaalada raqa waddanka biljamkana waxa ay maxkamadi ku socotaa siddeed qof oo ka tirsan qoyska reer boqor e abudabi oo lagu eedeeyey inay dad shaqaale uu ahaa ula dhaqmeen sida addoommaha sheikha xamd alnahyaan iyo toddoba ka mid ah qoyskeeda ayaa lagu eedeeyey inay si sharciga aan waafaqsanayn oo khasab ah dalka ugu soo geliyeen shaqaalaha kadibna ku xabiseen qhasriyadooda waxaa <laughs> maxkamadda laga sheegay in shaqaalahan loola dhaqmay si aan bani-aadnimo ahayn sharaftooda iyo cisigoodana meel lagaga dhacay waxaa la sheegay inaan mushahar lasiin jirin iyaga oo lagu khasbay inay shaqeeyaan afar iya labaatanka saacadood ee maalintii iyo habeenkiiba kiiskan ayaa soo baxay kadib markii ay booliiska biljamka ee magaalada baraseles ay u dhaceen hotel ay qoyska reer boqor dhowl bilood ka karaysteen dabaqdhan kiiskan ayaa socday iyagao aanay joogin maxkamadda eeday sanayaashu ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ingiriiska jermi corbin oo dadaal ugu jiro sidii uu hogaanka wadanka ula wareegi lahaa xisbiga konservativka doorashada dhacaysa bisha juune ayaa maanta soo saaray siyaasadiisa la xidhiida arrimaha dibadda maser carponoo lagu eedeeyay inuu hubka dhigisku sameynayo ingiriiska ayaa la filayaa khudbad uu jeediyey inuu xoogga ku saaray inuu dagaal geli doono oo keliya marka ay ka firsan weydo waxa uu ku ballan qaaday inuu isbedel weyn ku samayn doono siyaasada arrimaha dibadda ee dowladda ingiriiska waxauu dowladda ku eedeeyey qaybta ay ku lahayd dagaalada afkhanistan iyo liibiya isagooo ku dooday in duulistii wadamadaasi ay khatar weyn ku kordhisay dunida waxa uu hore u sheegay in ra-iisal wasaaraha ingiriiska tresa may ay wiiqday ingiriiska iyadoo gacmaha haysata madaxweyne donald trump intaasina waxa ku eg markii dunidan idinku celiya maliid iyo barnaamijka qaybta inooga hadhay عبد الحفيد عول اسماعيل ادي اد بدوما سانتا هاي وحين نقول قلينا هاتن نجستيال يو ولبا داو ضيال ان برنامج دودا جمعها وحنو كوساب سي هاي سيداد هرو غمقشين او رنا برنامج كا شركي لندن كدا عي شالي موحو ها رجع صب او صوماليا اي راتي ان وحا او كيجي هاي بلنقات او كليا محوكا قدواني هاي شركي هوري كدا عين <applause> لندن لبدو يكون يا لبدي تمان كي يولي بشرر كي بنا سامالي ذا لوق بنت شري دبده كدا آشري محوس وجد جيني هي أمني جا سامالي إسكاش جا عصب لجدا واقع شركة شلاي كدا عين مقالات لندن كوسو جب جبوي جعل أمريكا هلا إن سود ويا مرتدة برنامج كا كقب قادنا يسا وزير دولة سامالي أن عبد الرشيد عبد الله محمد أو أن كم إذا ها وف الشركة كقريب قلي تلفون كمجلة لندن أيو أن تكجش راقتك أن وحكرو دودة كقريب قادنا يسا أن الشمس إسماعيل حسين أو أه، أن قراء أريما الصومالية وحكوا قرتي جرهان بوج سوين وجه الله أن وضمدة دبده يكانت هاي كلهين الصومالية مجلة نيروبي وحقت كيسكايب كقريب كي تموقلك وجد أن ibrahim farax burslid oo isagoo ka faalooda arimaha amaanka soomaalia jawahir dahirna waxaay dalkanu k adka teleona jira aawa kamiha dadk kaqeybgalasirkii london alalasoo gabagabey waxa katirsantaa urrada bulshada raydka aadyo aa baa umahadsantdhamaanti kusoo dhawaada barnamia ug horewajelakusoo dhawe baaamia waaabdiasid waa taa waziir aad iyo aad badan umaadsan tahay n buruselid adiguna nagu soo dhawow barnaamijka kusoo dhowow aad iy aad jawahir ayaan sidoo kale soo dhaweynayaa aad iy aad badn umaadsantihiin waxaan jeclahay shamis stuudiaala fadhida shamis adiguna soo dhowow

maanta waxaan dul maraynabu yiri shaqadeena si aan u dedejino daaweynta aas-aaskan uga dhigno soomaaliya oo nabad iyo barwaaqa waa ujeedada shirka iyo weliba heshiiska iskaashiga cusub ee lagu soo bandhigay shirkaasi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo isaguna waxa uu

in ujeedadu ay tahay in markaa lasku keeno hawlaha kala duwan kasocda wadanka soomalia iyado shegi jira wadmoalauocueum dadaal badan basababta ay qaramada midoobay iyo hesii iyshirkanbyahay in la helo meel midaysan ama qorsho midaysan oo dib logu dhisocsomabwayarka mao antoni gter I think that what we have witnessed until now in Somalia is uh, an effort by different countries, tra training different groups in different parts of the country with different doctrines. And that is a recipe for disaster. <laughs> dad dawlad kala duwann way tababaraya marka taas ayaa uh, mar mar -aya, uh, uh, -ay tahay sidaa hore usheegay inamadeno ayuu leeyahay waayahay dooda ayaa markaa usii gudageli doonaa wasiirka ayaan ku hormaraya wasiirka gaashaandhiga ee soomalia isagoo shirkaan ka ayb galay wasaaradiis ay u xirsaarantaha amaankasomalia waiir waa yahay aadbaad u mahadsan tahay arintan markaa bal naxorkii guud shirka ka soo baxay waynu mudamalaynay ma aaminsan tahay in tani ay tahay arin nabada soomaalia laysku hadleyn karo shacabka soomaaliyeed aad ugu sheegi kartid inay tahay talaabadani talaabadii ugu dambeysay oe dowladiinu ay ku dooneyso in ay ammaanka wax kaga qabato dmasoma waan aaminsaahay in arintaas ay tahay fursad aad u weyn oo manta ummada soomaaliyeed usoo hoyatay fursadaasna aan tilmaami karo haddii wax yar aan ka siyana ay tahay qodobka ugu horeeya dalkaasu siyaaba badan baa laisugu dayay dad badan oo axsaab laah ama saaxiiba soomaaliya laah ayaa isku dayay inay dhaqaale badan ku bixiyaan si loo helo amni guud oo degenaansha dalkana uu ka dhasho ummaddaasna ay adeegoodii ama adeegii bulshadaay u baahnaayeen iyo adeegii amniba ay uheli lahaayeen looga shaqaynayay lakiin ha yeeshee waxaa dhacday

in amniga iyo deganaashaha dalku ay soomaali keeni karto marka xilligii waxaa la gaaray soomaali ciidankii ay lahayd in dib loo abaabulo dib loo yagileelo dabadeetana ay la wareegaan ammaankii si toosna ula wareegaan dalkiina sugnaansiiisi amaankiisii marka si taa loo helo dalalka naga caawinayay arrimahaas oo dalkan britainna maantaan joogno ugu horeeyo ay qayb weyn ka yihiin horumudna ka yihiin in arimahaas magaraneysa lasu soo jiido lasu soo dhaweeyo kadibna lagasaqsiiy si ay soomalia ciidamadeda dib loogu tayeyo lo magaras ahiso si amankii iyo nnod mid ciidamada somala gan k haya ad w a ataa sidadgui wabaaya ibrahim rs d yk magaalada nairobi wairka hadakiis malesaa madaxda khores w ms maaadkudarlahad

balanqaad la taaban karana wuu muuqdaa oo hadda markaad soo qaadatay dadkii meesha ka hadlay waxaan si gaara u danayn lahaa wasiirka arimaha dibedda eingiriiska oo yiri bal adinku isku tashado amnigiini meel saara oo hal meel oo looga taliyo muqdishaa yeesha kadib annaga beesha caalamkana eeda hadalkaas wuxuu igelinayaa rajo keyrocaadiya si alabana aniga ma jeclayn gurigan lancaster la yidhaahdo taariikh madow wuu ku leeyahay afrika iyo gumaysigii iyo aqal

muxuu gurigaa dhibaata u leeyahay baa leedahay oo guri nabad ka ifayso hadda maahan oo laleeyahay aadibheshiisiin <simitation> iyo nabad baan <simitation> wadanka soomaaliya sokusoo celinaynaa so guri nabadeed ma noqonayo guriga hadda aad dhaliilaysin dhaliil saasa hadde weli ma dhaliino de tacsiin baan u aadi lahayo kaas wax kuma dhisteenba muqdishan villa somaaliyan degi laha iyo villa baydhabe iyo garoonka xataa haddii meel fog laaada garoonka haddii kale jibuuti walaalaheeno seasta africada lakiin mawliyadu meeshan u socday waxaaweyaan dib u dhis iyo horumarin la taaban kara dal marka loo sameynayo sidii reer yurube dagaalkii labaad kadib uu maraykanku marshal plannka ugu sameeyey baa la rabay in annagana marshal plan aan annaga leenahon hormuud ka nahay oo barnaamijkan horumarinta ee qaranka e national develoment planka la yihaahde dowladdeenii hore wasaaradeedii qorsheynta ay dejisay soomaalidao dhanna lagala tashaday ee iyadoo laga jaanqaaday laga ambaqaaday in naloo horumariyo o aan asagaas xooga ku saarno hal culays oo dadka aad muodid maanta inaanay aad u dareensanaynna wuu jiraayo

cabsideedana way leedahay oo ma ballanqaadkii horw kala noqon doonaa ma iska dab wareegi doonaa waxoogaa rajo aad mooditii hore inay ka fiican tahay shirarkii hore lana lagu qaban jiri inuu ka fiican yahay baa aniga io yara bidhaansan

waana wax markino la ysla qorsheeyay ayay ahayd sida loo qabanayo markino dadka kasoo qeybgelaya agendaha looga hadlayo waxaas oo dhan wax markin la ysla qeybsaday ayay ahayd annaga haddaan nahay ururada markino samafalka ama rayidka aniga waxaan ahay guddoomiyaha golaha qurba joogta soomaaliyeed waxaana kalo ahay maragtay maamulaha urur layiraahdo howlaha horumarinta soomaaliyeed ee wadankan ingiriiska waxaan oga qayb galay in marn codka aanu ku hadalno dadka qurba joogta ah iyo maaragtay doorka ay ka qaateen welina ka qaadanayaan kana qaadan doonaan mustaqbalka dib u dhiska waddankeena hadday tahay dhinaca mxuu ahaa dhaqaalaha hadday tahay amniga hadday tahay maaragtay in dib loosoo nooleeyo hay-adihii mar waddanka uu ku shaqayn lahaa waxaanu anaga garab taagannahay runtii dawladda cusub baanu garab taagannahay iyo sidii ay ku horumar u sameyn lahayd runtii shirka marka la fiiriyo door weyn ayaa la siiyey nurura badan oo adduunka o dhan kawada yimid ayaa kasoo qayb galay cod wanaagsanna runtii way ku lahaayeen madaxweynaha maaragtay waddankeenna mudane maxamed cabdillaahi farmaajo isagana wuu nagala soo qayb galay marka runtii y diilo weyn ayay gelisay anigu labadii shir oo horena waan ka qayb galay shirkanna waxaan arkaa inuu ka duwan yahay labadii shiroo hore sababtoo ah waxaa muuqata in maaragtay n n qaybta ay ku leeyihiin dadka waddanka soomaliya iyo xataa ururada kale ee maaragten anagoo kale ah inay runtii aad u xoog badnayd ka xoog badnayd marka lala bardhigo kuwii hore isla mar ahaan taasna yacni n goboladao kale maaragtay madaxweyneyaasha iyagana marakino maamul goboleedyada oo iyagana kasoo qayb galay runtii waxay kutusinaysaa shacni ka duwan shacniga hore wadajir iyo dadku markaan inay uhelan yihiin inay gacmaha isqabsadaan oo ay maaragtay waddankooda waa run maxuha sidau sheegay walaalkayga iga horreeyey ibrahim dhibaatooyin badan baa jira lakiin sidau u sheegay maraino wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ingiriiska soomaliya inay iyadu isku tashato weye waa inaa anagu iskutashanaa waa inaan marno aday dhaqaalo tahay hadday amni tahay sida anu udhisi lahayn ciidamadeenna waxaaso dhana anagu aanu anu ka shaqayno weye a dawladdana hadda waxay haysataa maaragtay qorshihii maraanoo maaragtay waddanka qorsho cusub baa loo sameeyay oo runtii soo koobaya waxa waddanka u baahan yahay oo dhanwa tahay

etoobia ruushkuna wuxuu ku lahaa saldhig soomaaliya talyaanigu jaamacadii buu joogey ingiriisku markaa wuu ka maqnaa waxaan kaloo weydiiyey islamar ahaanta ingiriisku tn ti inay soomaalida xidiirkii isu jareen diblomaciga waxaan markaa weydiiyey sidee baa markaa soomaalida taarikhda ka dhaxaysa iyo ingiriiska mid wanaagsan maaha

meesha u awr marinayo irbad buu ku dayaa markaa arimaha soomaalidu mufakeriin bay leedahay dad fakeray leedahay dad gabayaabay leedah dad xikmadlbay leedahay marka meeshi lagaaga yado iska boodo iska tagmahe waa inaad arintii la falanqeeya sidii usheegay walaalkgii kasoo hadlay kenyaibrahim burselid aa marka horea ang waa haysta soomalida soomaaliya kelmada i e talyaniga leh marka soomaaliya soomaalida ah waxa marki <gumori> horeba aniga igula wanaagsan wi waxtaray wuqaba tar mee yagayii wax friy aduunka ma jiraan marka qofka ku imanaya isaguna danbuu leeyaha marka in layska dhigo mid walba kii wax loo qabanayay mahaweyne horta u arkaan iyaga dadkan u imanaya maxay ka raba wayasu-aashaas wasiirka ayaan jeclaa inaan siiyo wasiir shams waxay leedahay dooda taagan ee ah maxaa ingiriiska nooga bedelanaya waxaanuu qabanayo ma waxaa jirta wax adinku aad isla ogtihiin mise waa arin guud oo dadka usharixi karta adigu wazir antha wa wlao lam sidoo kale arimo badan ba ka dhawaajiyeen jaialio o ota guriga lancster adii taarih madobe u leeyahay wa xiligii gumaysigii iyo waqtigiisi ahayd mantn dadkii m malinta jooga manta ma joogaan adunkuna taarida marki w la xusaen mn aloo kaduwan baa jiri kara ama ka wanaagsan ama kadasii darana ka xun si kastaba ha loo dhiga in kastaba ha laga egey laakiin markaa usoo noqda su-aasha samis w waa mid vaalid ah aad muhiim u ah arinta maanta aanu taala miiska ee la rabo inay soomaali ogaato adduunkuna uu ogyahay meel badanna laga og yahay oo na laga bedelinayo arintaas waa guriga iyagii oo hoy u noqday adduunka dadka qarribaya ee alqacida la yihada in qof kasta oo ma garanaysa adduunka jooga uu nabad helo amaanna helo degenaasho helo si taa loo helo marka ummadda hadda dabka lagu shubay ee la dhibaateynayo horte in dabka laga saaro laga badbaadiyo kadibna dadkaas meeshiisa layskaga mooso ama laiskaga celiyo simsdabkaas maasha o lagu damiyo oo halkaas ka baxo adduunkii kalena waanu ognahay alqaciidada maanta e dalkii kal hana qaaday oo dhibaato tobankiisana ku haysay soomaali badanna jartay ummad badanna laysay dhaqaalihiday iyo magaranaysaa degenaashihii iyo amnigii ka saartay dalkii iyo degaankii e kuma ekaanin dalkii keliya waxay usoo gudubtay xaduudadii soo tilaabtay wadamada deriska waad og tahay boqol afartan iyo sagaal qof oo arday a waxba aan galabsan in magaalada gaarisa lagu laayay waa og tahay inta dhibaatooyina ka dhacay waddamada deriska ee alkacidadu geystay meesha maanta sarta lagu fiiqaya ay kasoo duulayaan ee dibta kasoo wadaana waa dalkeenii hooyo marka haddii adduunkii uu rabo in laiska kaashado amaan guud oo adduunkoo dhan laga helo gobolka laga helo geeskaas africana la helo waxay noqotay in maanta meesha dhibta uu ka taaganyahay laska kaashado sidii loo caawin lahaa sida madaxweynaha dowladda soomaaliyeed uu sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo alkaacidada maanta meesha joogta iyo ciidanka soomaaliyad ee maanta mesa joogaa way isbarbar dhaceen labadaba ekeyaahaysaan ay isbarbarnyo dagaal kasto galaan w isbarbar dhacayaan waxaa dheer marka alqaciidada inuu dhibasho diyaar u yahay lakiin askariga soomaaliyada wuxuu rabaa inuu wax ninkii dhibka wadana uu dilo asagana uu ka badbaado ama uu asagaa ku dhintay ummadda ka dambaysa ay ka badbaado lakiin waxaa meesa yaalla waa las barbar dhacay in la helo kubtayaysan ciidantayaysan oo u baban ceegi kara ama dnibankaas go-aansaday ina ayeglis halligaan ummaddana haligaan laga qabto ummadda intooda kale hadhay ahaan lahayd umadda soomaaliyad ugu horrayso waddamada deriska iyo adduunkii intiisa kaleba marka taasaan n amnigaa guud baan ugu kala bedelanayaa arinta laga hadlayo wasiir aad iyo aad baad umahadsan tahay n waxaa jirta wasiir dood kale oo ka hor imaanaysa codsigan dowladha soomaaliya ee madaxweynuhu ujeediyey ee cunakabataynta waxaa laleeyahay hub badan ayaa wadanka gudihiisa yaalla oo uba o gacmaha ugu jira dad rayida kaasoo u baahana in la ururiyo مركز صومالي يحضر هوب ديران و يعني هوب ديرادا أن يكون هوب الآن إذا ما هي محاي إسبوع فرسان هوب كان كلو أن بدي لقيا من دواعي تأكيره ضع الدفاع يا وزير ضع هذا الدفاع هنا هوب كان مركز عنده و كبحيوه ما حاورتنا شو كان مكان يزيد هوب تلوه إلى الله دولت الصومالي ما تأوي إنت حد لها أما لو لها

ciidan qaran oo soomaaliya loo dhisa waxaa jirta in inta badan ay xasaasiyad ka qabeen wadamada gobolka sidee bay lasku waafajin karaa in soomaaliya ciidan loo dhiso ciidankaasina soomaalida gudaheedii amnigeedii iyo xuduudeedii u sugo nabada auna ula omali ulanlandamaa gobola side ainta lasu waafajin karaba kulataad ai أجانب تو سيجارة بيش عالم كا قبل هالنقطة أما أما لندن يروح لها المال هن وين جاكر جوجان مرة دي سؤال شو طالع تعالى أيتها ورب الأقل كينا نذيفية أو سفية كذب أو هذا هذا النوع مال لكن دنك كالي وحي وها يسحنون غير عادية إن أمنجي يو يدفاعي يقاشان ليجي سومالي ذا أجانب كعنت كل جرتوا أكتهاي

سيد الله سيدنا الله يقرقر تماما الرنكاس وحي خص بيساء وحنقول فرحسن الوزير كما أنت أنه ضد يقول الجروح بدنا ونكسرنا ونكمل <مضح> أنت لما قعابي ووهم بليني وابو قاديني يا وزير عبد الرشيد أنه ما أنت لنوضف فرين تأه وحدو باهنتين كاركين نينادو عيار تانسيق ورح بدنا <مضح> لنعا صومالي دانا تواضع له لنعا جاني تاني دي لما سيري ويهي أدي أدبض الله سنتهي إبراه

ان شمس اسماعيل حسين او ان صومالية ان ابراهيم فرح برسيد او اريمها امان كصوماليا كفالو دا جواهر ظاهر او ان اورده برشده كاترسن ادي اد بدون حسنتين دود دو وين نسس قيب كا برنامجكا وحن جعلها ان اباق قار كميدا ان دغستياش ان فريمها ان عودكا انو دوبي ايغون حمود شوغا بورما كوما غادير محيدي بلاتسا waan salaamayaa asxaabta dooda ka qayb qaadanaysa sidoo kale daadihaha barnaamijka waan salaamayaa haddaan ka dhiibta fikirka ee ku saabsan shirkii shalay ka qabsamay magaalada lannan ee loogu talo galay soomaalida waxaan u arkaa shir waxweyn ka badeli kara ummadda soomaaliyeed meelkastay joogto kana duwanaan doono shirarkii hore ee hadda ka hore ay geli jireen kaasoo laga dhexli karo horumar iyo taqadum iyo magarahasaa shir fircooni aan hadda ka horjiri karin taasoa ka mahraati tahay beesha caalamka iyo intii madax ay kasoo qeyb gashay meesha noocyada kala duwane ay ahaayeen lo oran karo shirkan waxbuu kaga duwanaanaya shararkii hore waan soo dhaweynayaa midna waxay waxana muhiima miyo in weligeed ay ummadda soomaaliyeed iyadu awoodda saarto inay iyagu dhexdooda isku tashadaan waxweyn qabsan karaan

وأيها الأديان بدو ما حسنتين نجستياشة إن إن فيسبوك سيدو كلف سؤالها قاركود بيقبان إن عبد الرشيد محمد عمر أي فرين إن فيسبوك سؤاله صور دقي وحن ودين وزيرك إن دفاع الصومالية وحير وحار ما إن سؤاله مرتدى إن شركة شركة دعي لندن مليسكوي دي هالك الشباب هوب كأيب ستو يعدك تاجرته. ولكن سؤال شو وزير كيان سينيا وزير كسر bismi llah al-shabaab halka hubka ay ka iibsato iyo meesha ula yimaado waa la ogyahay waddamada badan ayayna ka helaan siyaabo badanna waxyaalaha kenayana waa arrima hadda egacanta lagu hayo in arrimahaas hadii la iraado dalka aafad badan ku haya in laga hortago oo weliba a u badan tahay dhinaca badda inu hubkaasu kasoo galo inta anago hadda khobaradeyna dhinaca magalaleysa sirdoonka aasiinayaan wayahay dhegeystahaasi waan filayaa inuu ku qanacay jawaabta wasiirkau bixiye jawahir ayaan jeclaha inaan ku laabto jawahir arimaha badan oo walaaca qaba dadku ay ka qabaan oo xagga facebook iyo ra'yada dadku ay b b c da la wadaagayaan waxaa weeye shirkani kama dowonaa shirarkii hore oo new deal baa brasils lagu soo bandhigay markaa ma aaminsantahay walaacaas inuu meesha ka bixi karo هرت وحويا ضد إني ما رنتي أي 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 حوجة ما ركنا كل سنة ذا كيرت هاي ووحلا فهم كرويا أنا سوت آه ماركتي ركت الرب ذا ننتلاق بصه هذا كسب بحاء نقطة ما ركنا عن عاد ما ركنا مو قنوات كيسن إسن إسن ما ركنا رنتي إسن قدرين بذن سين كرني وحل فهمي كرويان لكن هذا نوحا ويان رونتي داتكو إن اي ماركتي أغادان ويان حالة ده يوحدي ووضن كنو هاي قنية يعني صدن سنوكو دواد ووضن ماركنو ديبكاس كسو تشري ونوحا بهي قرنكا يدولن دمذي بأي بروبرتاي وحكا ستأيقلونكا ماركنو أكاسي هوسيان إن دبلوصو نوليسيو دبلوصو علي رونتي وحسها لان ماها هذا هو اللي هي قال <سؤال> دي القرتي سنسي أنا ما كنا ومضاها عالم كسومالي ما ماركتي رونتي عاونا يا أي غلفت جود أنا نسي إنه ماركنا ركنا وحيبها أي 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 هنا وصح ويا صوت أقفك وحلي رقفك قفك بن عالم ك يعني أنا أمها النقين إلهي الأمم هاد النقين ورن وحيبها بضنو دبعتها وما ركنا وارماس كي مذويشرن لكن مركا في رسيد هذا وضن كسومالي إن تمسنو فير قرار لفیر یه مانده میشه اکسوجنی

وانا اركي كرا اسبدل كا يعني دعاي يعني ولنا دعاي مرك حويان هدي حتى طبعا بقول كي بطبعا حتى هدا النهر مرس ما إنه وحلقو فانا أيه ويان سوتوا أه وحياه بعد ما تذا هر تاجن دول ده هم أركنوا وضن ككذا لنا يا أيه آذي آذو بدن عيدا كصومالية دبو ديسكي سأيا لوجو جد بكره هرتا كاسنا وح وح أنك كل جن دول ده صومالية هدر تانا مكوي هر أي سمين كرين معها عالم كوي أبهينهن إن ملك الدول وصلت وبرنا تبكي وح كينا يدبعن anagii awood ma lahin aanag intaan meel dadka yga geysano ciidamadii aan ku tababarano marka hadba qoladii maragtay tababar inoo furta hadda wax weeyaan wax kasta maran oo faa'ida le waxay leeyihiin iyadana maarat dhibaataeedana way leeyihiin waxaan u arkaa wax laga gudbi kara inay tahay runtii waxaan filayaa maragtay wasiirkeena maanta nala fadhiya nmudane cabdirashiid muxu ahaa cabdillahi yacni shaqo weyn ayaa hor taala

waa muhiim weye waxyaalaha jira waxaa kamida hadaad gasho resident nixon an xaylesale memorandum en t waxay kuu sheegaysa xaylesalase intuu tagay maraykan isagoo ka cabanaya awoodda ciidanka somaalidu leedahay wuxuu u baahanya markaad waxaa ogaato waxaad ogaanaysaa inaanay iska dhicin inay soomaaliya meeshay maanta taagantaha ay taagnaato

markaa waxa weeye ninkii la odran jiray madaxweynihii hore <muchos> ee joogay kenya wuxuu qirtay oo jaamacad mareykan ka qartay b b c materialkeedana ku jirta inuu yihi waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay geeska afrika inaanaan rabin ciidan dambe iyo soomaali dambe o istroongho soo noqoto laakiin markaan maqalno madaxweynayaashooda shalay shirka ka hadlay madaxweynahi kenya madaxweynahi uganda raisal wasaare ethoobiya intaba waxay leeyihiin soomaalida waxaan jecel lahaa in dibushiisi ka dhacdo dhiiggeenibaa ku qabanaya ciidanba halkaas jooga leeyihiin ayagiina saas ku doodayaan iyagii waxa la sheegay oo ay qirteen waxyaalaha ay ku qabaan joogista sideeba ciidanka intaa leeg intu u joogo muqdisho markaad marayso afgoyo al-shabaab kuu joojin karaa

hoosta reeru heshiiyaan ciidanka adigu cida dant kugu jirto aad ka raaji la aint ku imabau dulga ig kal mar i qabto raganimo taa ka fiican lakin aduunkiiba wuxu leeyahay soomaalia waxaa kaoo socota katar dhibaato burcadbad argagixiso marka waa wa in laga hortaga dibaaa adnu inta agaamwamadanaawaxaan jec laha inaan afartiinaa disala dex dhigaya somaalia ma waxay u baahan tahay dib heshiisiin guud oo salka kasoo bilaabata oo gaarta min bilow ilaa dhammaad mise waxay u baahan tahay amni waa maxay dhibaatada soomaaliya waxaan ku hor marayaa ruslid nairobi olid mahadsanid shamsna waan halmaamay inaan hadaaya u mahadnaqo waan waan aad baan uga diirsanayaa doodeeda taariikhdu waxay leedahay dib u fiirin maaha inayna dabarto laakiin waxay leedahay dib u fiirin iyo ka faa'iidaysi si aanaan ugu dhicin daba dabankii aan shalay ku dhacnay dagaalka maanta noo yaalla haddaan anaga soomaalinahay meel kastoo aan adduunka joognaa ma aha dagaalka argagixisada dagaalka argagixisad la dirirka waa dagaal ay dad kale iska leeyihiin dagaalka noo yaalla waa inaan abaaraha la dagaalno macaluusha la dagaalno jahliga la dagaalno musuqa <muchos> la dagaalno dawlad la'aanta aan la dagaalno saaan u heshiin lahayn oo dalkeenna dib ugu midaysan lahayn u nabadayn lahayn dib uu dhis iyo horumarin la taaban karo macno lehna u gelin lahayn kaasaa annaga haddana horyaala marka somaaliya waxay ubaahan tahay dib uu heshiisiin noocyo badan xukuumadda hadda muqdisho nooga dhisanay federaalka aanna kala saaro waxa federaalka ahi jamhuuriyadda ma aha jamhuuriyaddu waa hal jamhuuiaed wax federaalka waa xukuumadda iyo nooca isxukun xukuumadda federaalka ee muqdisho noo fadhidaa waxay ku bilowday madaxweyne iyo ra-iisal wasaare iscaashaqsan oo khudbadii madaxweyne farmaajo haddaad dhegaysatay uu ra-iisul wasaarihiisa aad ugu ammaanay mar kastoo khayra hadlaan oo madaxweynihiisa amaanayo ayaga waxaan u baahnay inay sidooda noo ahaadaan intii ilaahay doonana ay noo wada joogaan xukuumadda iyo baarlamaanka labadiisa aqal iyo garsoorka iyo bulshada rayidkaana in kaalimahooda ay u kala caddaadaan qabaa'ilka soomaalida ay ka, -da ka heshiiyaan waxii soo dhex maray dowladda dhexe iyo maamullada in xeer hoosaado iyo xeer jiraha ay ka heshiiyaan dowladda iyo maamulka hargaysana wada hadalkaas ka yara duwan iyagana loo furo soomaalidan ay dib isugu soo noqto waxaan u baahannahay dib u heshiisiin dhinacyo badan laakiin dib u heshiisiin qayb ka ah dib u dhis iyo horumarin la taaban karo oo older… dalkan samaysto ma ah heshiis cusub oo kandaraas oo afar sanno nala siinayo london sa ula xisaabtami lahayniyo shilinkayna siisa meeshaan geeniy kayaga dekeda nooga soo baxyo dekedaha kale waxay kusoo dari lahayd oo ajnebi la soo dirto inay mushaar u siiso aad baad umasantahay wasiirka wan jeclahay inaan siiyo lakiin waxaan jeclahay inaan jawahir maqlo mxu ahaa mlid mhadsnd ala waanu ku farxsanahay dood siday usocoto sababt waa weeyaan waa w caafimaad abta wy fikirka markn in la sdhaafsado jwh oa waaa moda da ininagogoa haddan kumaaa si fiican mhadsanid mlid waeaan waxaan ii fikrada kala duwan in laisdhaafsado waa wax caafimaad qabo weeyaan waana run dadku aragti kala duwan waa la yeelan karaa waxdhib ah ma lahan runtii waxa weeyaan anigu saan u arko dib u heshiisiin waa loo baahan yahay haddaan dib ugu noqdana yani nabad la-aanta soomaliya ka dhacday anigu waxaan aaminsanahay runtii wax anagu anagu isku keennay weeyaan yani waa sahlan tahay inaan dad kale eedeyno oon iraahno qolyahaasaana gumaystay iyo qolyahana waxaa nagu sameeyey lakin waxa weeyan waxa la yihi gudin ba waxaa la yirhi gudinta waxay tiraa geed ba wuxuu yiraa la yidhi gudinay haddaad aniga barkey ugu kayjirin imaad goyseen yacni waxa weeyaan qof kastoo annagana marakn ama na kala qaybiyay ama marakn hubna sugu ka dhiibay ama had deertaan weli marakno aafooyin noo sameynaya annaga ku jirna sababta waxa weeyaan hadda anagu isku duuban nahay oo anagu marakno aan dantayada iyo wadannimadayada iyo dadkayga dantooda aanu ka fakarayno cidina intay noo timaado nama marakno dhibaatooyin nooma gaysan kari lahayn marka waxa weeyaan marka ugu horeysa anigu waan aaminsanahay soomaalidu dibaheshinsiin weliba mid marano calool xaaran oo rasmi ah oo si caafimaad qabta looga shaqeeyay inaanu helno aad iyo aad bay muhiim u tahay waxaan u arkaa wacdiga hadda jira dadku inay wax badan kasoo gudbeen dhibaatooyinkana runta ay soo taabatay o diyaar u yihiin dadku inay maaran waxyaabahan kala qoqobay ay ka gudbaan yani

in wya jawahir aad aad bad umaadsantahay wasiir waad maqlaysaa su-aashiina weli bay ku taagan tahay soomalia madhibaato amniba ka jirta mise dib hesiisiinbaa loo bahan yahay adunku dowladiina hada dalbanaysa cunaqabataynta laga qaad hubka soo wadata dib heshiisiintii mayna ka go'an tahay mise wa mid adka sheegesaan

marxalada maanta aan ku jirno waa dareemi karnaa hadii dowladahadoliska la yirahdo imid eliya qofka soomaaliga ah waxa maskaxdiisa kusoo dhacda dowladda ethoopia ugu horeyso dib haddaan uu egno dowladda ethoopia maalinta ethoopiya meesha ka dhisan wo dowladda dadka jooga waa dadkii laga caawinayay soomaaliya dhexdeeda oo ciidankeedii iyo ximligeedii iyo nooceedii loona ogyahay haddii in les eedeeyo keliya ay tagtana macna ma samaynayso ma garan karo aniga maalinta dowladda soomaaliyeed ama dad soomaaliyeed kale ethoobiyaanka gudowda ay axsaan u sameeyeen waa la dagaalamay nimbesiba u dagaalamay nimbesiba wax u socdeen maantana calaaqaadkii iyo kama xirnaa in wadahadal la sameeyo marka taas waxay kutusaysaa cadaawad joogta a ama colaad joogta a macna ay soo korhineysa aduunka ma laha marna waa la dagaalamaa marna calaaqaad baa la samaystaa marnaba waa si xaaladdo marxalada iyo qof kasta danihiisa iyo intresta uu dalkaasuu leeyahay ayaa ka turjumaysa maraladu hawshaugalayo taa hadaa halkaa oga dhaco midda xita magaransaa umad ina heshiiskasoo di heshiisiin lasameeyo iyo amnigu waa laba shay oo isku xiran haddii labadaas maxaa gundig uah maxaa gundig u ah arinta ah e e magaranaysa cadaaladda haddaan cadaalad la helin la heli maayo dib heshiisiin nama soconayso magaranaysa amnina la heli maayo

marka e lakudqudayo boogtaas lakiin waxay tahay in ldhabta la gaaro oo meesha ugu hooseysa lasoo saaro wasakba marka dab heshiisiinteenu waa mid shuga coterah dusha sakor laga mariyey weliba aad gobolo dhexaa looga isticmaalayo daalkacyo oo kale waxaa lagu leeyahay xalidhale nooga dhig xalidhale haddii layiday wax kale laga hadlin macneheeda waa shuga coter afkaa laga baraynaya oo xaweyn oo laga qabtay malaha

soomaaliya saddexda arimood u waaweyn waxa mid horta dhaqankeena xeerka layidhaahdo xeerku wuxuu sheegayaa ninkan lagu barto qawaaniinta aduunkee la yidhahdo xamaraabe oona layidhaahdo samiriyintu aslan soomaaliya ba ka timi xeerka soomaaligu inuu ka horeeyay dadbaa iminka tiisiskooda taa ka qoreya markaa inta ama ingiriis loo tagayo ama la tagayo etoobia ama kenya

markaa labadaasaad banal cowdio waxbama hagaajinayan labada waa inaad dib ku noqota markaa soo heshiisa marka markaad idinku heshiisaan ayaad la hadli kartaa dowladaha kalenaaad baad umaadsan taha taa soomaalida marka u daysay in soalida laga rabo wayahay su-aal la weydiiyey wasiirka arimaha dibada britain arimaha somaliland ku saabsan goordhow baan eegi doonaa laakiin dhegeystayaasha fariimaha inoo soo duubay aan u baaqo balhal iyo labo makay waa ibraahim cabdiraxmaan maxamed iishe waxaan joogaa gobolka bakool ee degmada hudur haddii <önemli> aan fikirkeega ka dhibto sharkii shalay london loogu soo gebagebeeyey soomaalida oo arimaha soomaaliya looga hadlayay ee dooda maanta ku saabsan maalinkiwaa shirarkii horey soomaalida loogu qaban jiray iyo waay-aragnimada soomaalida ay ka dhahshay markii la fiiriyo aniga waxay ila tahay in aan waxba ka duuneyn shirarkii hore oo ballanqaad inti la sameeyo

inay noqdaan kuwa fuliya beesha caalamkuna ay dhankooda ka soo baxaan waxaan filayaa shirkaasi inuu ka bedelnaan doono shirdharkii hore ee la qaban jiray hadduusan u ka bedelnaan doonina ay soomaalidu wax ka baran doonto ay

Of, uh, of Somalia and uh, certainly a reconciliation between Somaliland and uh, and, and Somalia, and uh, I, I think what was just to go back to the central.

in wax laga abto waia gaasaandhiga ayaa u wareegaa dowladad waiir dowladii ka horeysay wadahadalo ayaa jiray somalilan usocday inkastoo aysan meelmar noqon shirkii intuusan farmia osomalilawaa kasoo saartay walaacaka abto cunaabatnt hubka somalia laga qaadayo shirkan ay sheegtay inuusan usaynin wax qorshe a oo dowladiina u yaala ma jira oo somalilan ku saabsan aada umahasantahay badadka ugu horeeya dowladda soomaaliyeed e dhan kasta oo ku aadan wadahadalkaas iyo arrimahaas mar walbaba waxay hormuud ooga noqoneysaa dhanka haboon ee soomaalida danaheeda ay ku jirto dalkuna waa dareemi karnaa qof kastana waa ogyahay soomaaliya maanta dalkaudal federaal aya federal systemkaasna uu yahay midda soomaalida ayada la rabo inay go-aamaheedu iyo masiirkeedu ku salayso maadaama si guudisla qaatay nidaamkaas federaalkaa wadahadaladaas iyo arrimahaasna mar naba dowladda ama xukuumadda dawladda soomaaliyeed muhiim bay u tahay inta arrintaasu jirtana xukuumadda tan keliya ma ah mid kastoo tan ka dambaysana ahmiyad bay usii yeelan doontaa oo ummadda soomaaliyeed musimaatinkooda iyo haashahooda wax weyn bay tareysaa umadda soomaliyed maelkastay joogaana

marka waxa weyye horumarkaa ay gaadhay meel maanta ay soomaalidii kale tidraahdo aan isu nimaadno horta waxa weyaan win marka hore ba horta soomaalida kale ee anagu aan aaminsanhay soomaalidu dad walaalaa weye lakin dawladnimo way ku kala duwanaan kartaa intereska marba dadka meesha jooga waxay rabaan

وحرّوا سؤال ودي مركّة شمس إن إن جواهر يوزيركا يبرسليد إن لجها اللّيو فإذا موتها صومالي ذا مسواء بلنقات كالي أو مركّة الصباحي بليس

waxaan u arkaa maragtey inay runtii qodobo aad muhiima ay kasoo baxeen waxaa na dhihi lahaa aniga wax yaraan ku noqon lahaa sababto taarikhda ayay walaashi shams dhow jeer ku ecelisay taariikhdu horta waxa weeyan waa ina wax laga bartaa oo aad sidaa muoba i jwahi marka lakin waxa weeyaan taarikhdana hadba qofkii qora ay weeyaan maragtawaa maasantahay jawahir wtiga aad b carir igu yahay aad iyo aad baan aa kaaga cudurdaaraya wir labaatan skin aad baa umaxasan tahay ko ballanqaad keliya ma aha shirkaas waxeyn wax weyn ba kasoo baxay soomaaliduna waa sida ayada ay porceptionka iyo arrimaha kale ee la siyaasadeynayo ama propagandaha in laga saaro kadibna loo action loo bedelo waxyaalaha kasoo baxay وامحصنتها وامحصنتها وزير إن أدي أتباعنا كيما علينا يا سيدة ضدة لغة قاتن وزير الدفاع الصومالي عبد محمد شمس إسماعيل وعريمه الصومالي لا صعاته إبراهيم بروسيت ونيروبي تلف <applause> كجيشري <applause> سكيب كا وعريمه الصومالي نين جواهر داهر وعريمه كترسن ورد برامش محمد ياسكوسو دوي